runtiwaxaanu kusoo qaad barnaamijkan qishka suuq wuxuu socon doona ilaa iyo maalinta ugu dabe suuqa alibsiga aa ugu taragalnay iyadoona marka kale a i ale dn sameyn doono di abra ka noqdo ao waxaanu kaa hadli doona qisha ug hore waan kusoo qaadaona xidiga kooxda kubada cagtaeearo danre warkii ugu danbey waxay tilmaamayaan xidiga caanka ee danire uu isagu ku biirayo kooxda kubadacagta ee aner arsenal islamarkaana naadiga arcloa ay ku wargelisay kooxda kubadda cagta ganer arsenal dhacagaha laga rabo haddii amaaha ay ku qaadanayso iyo haddi cash ay ku qaadanayso waxaa le ysku raacay ninka caankaa ee dani swares inuu halkaasi uu aadi doono ay u badan tahay sidoo kale idaacadda raag ee laga leeyaha gobolka catalonia ayaa waxay qoreysaa isla markaana ay baahisay in ay baarshono ka dalbatay laba milyan oo euro si si amaaha ay usiiso xidiga caankaa ee arsenal in uu aado halkaasi oo xidigan dinisures halkaasi aado caawa kulankiisi waa uu ciyaaray waxay noqon doontaa kulankiisa ugu dambeya hadii wararka la sheegayo ay dhaboobaan waxa sidoo kale qodob ka qeyba in labaatan milyan oo geliga sterlin yuuro in ay bixin doonto arsenal marka uu dhammaadka xilceereedka la gaaro taas oo arsenaal ay kula wareegeyso xidiga caanka ee dinisures una emry maanta waxa waxa laga weydiiyey hadii ay suurtagal tahay xidigan suurtagalnimada inu wareego halkaasi isla markaana kooxda kubada cagtiga enars ay keento laakiin waa uu diiday inuu ka hadlo wuxuuna ka gaabsaday in dhacdada ninkan iyo xaaladdiisa kaga warbixiyo ninkan ayaa waxaa la sheegaya inu si weyn ula dhacsiin tobabaraa una emry lakiin insha allah wixii kale oo soo kordha wararkeen ayaad ku maqli doontaa britoole waxaanu aadeynaa manchester city dabcan manchester city dabcan xidiga waaweyn ayay raadinaysaa city marrka xidiga caanka dejon ayaa kamid ah xidigo kale o dhowra ayay raadinaysaa manchester city lakiin wararkii ugu dambeey haatan soo baxay waxay tahay manchester city waxay raadineysaa xidiga lagu magacaabo rice oo u ciyaara kooxda kubada cagta ee westwest ham tobobraha koxda kubadda cagta westerham aya waxaa laga weydiiyey mmanuel brgreeni ninkan in xidiga u ciyaara west ham ee rice inuu ku beeri karo manchester city iyo wararkaasi waxa ka jira ninkan waa uu ka gaabsaday waxa uu sheegay lakiin in wararkaasi ay yihiin ku aan waxba ka jirin oo iska warar ben abuura lakiin wararkii ugu dambeye warbaahinta soo gudbineysa waxay taa ta o guardiola ninka inuu si wen ula dhacsiin isla markaana uu doonayo inuu keeno garoonka itixaadi stadium ay ku ciyaarta koxda kubadda cagta majer city sidaasi daraaddeed wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ninkan inuu beddel u noqon doono ninka caanka a ee vernandino ninkaasi oo ah kulamada u isagu anninkan dhaawaca yahay ama kulamada lana siinayo waayo kooxda kubada cagta mcher city kulamo adag ayaa sugi doona oo marka la eego horyaalka wadankaasi waxay ciyaari doontaa horyaalka sidoo kale waxay ciyaari doontaa campions leaga kulamo badan ayay ciyaari doontaa sidaa daraaded waxa keenaysaa kooxdu in ay xal u raadiso wararka kale waxaa kamid a oo caawa ka imanaya wadankaasi talyaaniga xidiga caanka ee mauro ecardi ayaa waxa laga qoraya wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan inter midland waxay qorsheynaysaa ninkan inay lacago fara badan siiso isla markaana i cishato marka ugu horreysa inter cabsi ayay qabtaa cabsidaas waxay tahay wariyaha ka howlgala sky sport ee masilo lagu magacaabo ayaa isaga wuxuu leeyahay waxaa jira inter cabsida inay ku sii ziyaaday kadib markii la sheegay in real madrid ay qorsheynayso in ay geyso boqol iyo toban milyan oo ah lacagaha madaxiisa dul saaran inter xitaa hadii ay isku da inay diiddo ma diidi karto waayo ar ayaa udid lahayd arn ayaa baris u diidi lahayd neymr waayo neimr isagoo aa wax wada hadala la furin labada kooxood ayuu lacagtii labada boqol qaaday isaga iyo wakiilkii waxaa loogeeyay koxda kubada cagta bareona sidaas ayuu si rasmia ninkan ugu biiray koxda kubada cagta ee ugu biiray b s g ninkan marka boqol iyo tobankaas milyan ayay qaadi doontaa koxda kubada cagta bulgrana islamarkaana waa kooda kubadacagta ral madrid cafan waxay ugeyn doontaa inter milan lacagahaasi kadibna waay noqon doontaa mid inter logala wareego weeryahankeeda lakiin inter ayaa isku dayeysa maalimada berita kulan ina lagasho wakiilka caanka mukilada h inter waxay tahay naag hunguri weyn baa kuxiriirta naagta hunguri weyn waawaaye naagta lagu magacaabo xaaskiisa wanda wanda waa naag rabta ninkan lacagihiisa in loo ziyadiy isamarkanya toban milyan la gaarsiy ciyaaek marka mashaakika isu dhaca mea aya ka jirta aon ninkan marka wando haddii la qanciyo beerhes waxaa la sheegayaa wando in uu qancin doono isla markaana ninkan ku qancin doono in la keeno garoon kasta santiego bernabo wararkaasi ayaa ka cusub kooxda kubadda cagta real madrid sidoo kale hadda an u egno wararka kale ee ka imanaya waddankaasi ingriis waddankaasi spain waxaa la sheegayaa ooxda kubada cagta ae bareon in dacwo laga gudbiyey muiaa dawadab laga gudbiyywaay tahay a todobaadki hore lgt yaarsa caawsad ubadisa laakin inta aysan badin waxaa jirtay in iaid lagmagaabdya inay ciyaarsiisay islamarkaana ddawadaas laga gudbiyay oo xiriirka la gaarsiin doon r waay tahay waaa lagu dalbaaawaa ku dalbanaysaa in laga saaro barcelon oo labada kulana ciyaartay waxba aan laga soo qaadin oo maadaama ay gudubtay wareega xiga maadaama ay gaartay in barcelon laga saaro oo aan aysan ciyaarinba koobkan runtii haddii barceon sidaas lagu samayo way adkaan doontaa oo laakiin barcelon bayaana soo saartay waxay tahay waxaa hadlay ninka caanka ee nin lagu magacaabo vivas oo isaga ah joseph fivas oo isaga u afayeen u ah naadiga aya waxaa laga weydiiyay bal wararkaasi dacwadda barceo looga saarayo coba dlr maxay tahay awuxuu yihi isaga wararkaasi waxba kama jiraan anagu toshibo maa waan ciyaarsiinay lakiin xidigan kama uusan ganaxnan waxaa horta lagu haysta waxay tahay xidigan wuxuu ka ganaxnaa kooxda barshona b sidaa daraaddeed iyaga yaa safay waxay safeen kuwan waxay dhan bulogorana shaqa kuma laha laakiin kooxda barshona b ayuu ka ganaxnaa qodob dhigayana maaha xiriirka kubadda cagta inay jibiyaan ay ka saaraan sidas daraadeed britole ayaa xiriirka kubadda cagta si rasmi looga sugayaa in go-aan rasmia ka qaataan islamarkaana ay soo saaraan warar sheegaya ninka caankaa hadii barshon laga saarayo coba delare iyo hadii aan laga saaraynin wararkaas ayaa caawa ugu waaweynaa oo kooxda kubadda cagta ee barshon laga qoray sidoo kale sheekadii contino iyo caawa wax kale ayaa kasoo baxay contino inkastoo caawa lagu soo bilaabay bandhig aan qurux badnayn uu sameeyey oaada bandhig macquulah oo aada u xumayn ayuu sameeyey dumblon ayaa ca aay wa ka qoreysaa ninkan in uu isagu doonayo haatan ku fakarayo inuu ka tago kooxda kubadcagtaay barsono ma qorsheenayo hadda inuu ka tago lakin bisha june ayaa laleeyahay wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan imboga dumblon ayaa waxaa lagu qoray philip contino isagu lix libaatan jirkan in uu ka tagi doono halkaasi islamarkaana ninkan wuxuu ku caajisay kursiga kaidka ee tbabare tababare nstoa verd ninka mara waxaa la sheegaya inu kox kale ka raadsan doono islamarkaan u ka tegi doono koxda kubada cagta bulgurana wararkaasi goor dhawed o goor hore oo maanta aya waaa soo baxday in

daba nkasto midka dabe goa aaba laakiin daa hadu usan golhyaha kategi lahayn islamarkaana uga gudbi lahayn ma samayn lahayn wayaabaha kaga duwana udadaa t m waaa asheeg in kuajkursaslamarkaaa uu kategi doon koa kbad e koda kbada cagt e wararii ugu dambeeyey waaa laga tilmaamaya wadankaasi ingriiska ka imanaya maanta waxay si rasmia lverool war farxadle baan idin wada warka lerolaradale waay tahay waa si ramia ugu oidiga aana robertso waay heshiiskiis ayay ukordhiyeen waa xidiga garabka dambeeka bdx ugu ciyaar ni waa marellhiina labaad aa ninkan nin ajiib runtii diaaiisa marka la firiyo iyo difaacashadiisa iyo orodkiisa iyo sida usameynayo awoodda le idiga ad wa marceo waad arkeysa marka u weerar aad inkastoo mrce waayihiis soo aatay smid dhigi kar adan markau weerar qaado degdeg mausoo laabanayo lakiin xidigan waddanka scotland udhashay waaa samaynaysaa marka uu weerar qaado inuu degdeg usoo laabanayo awood orod o wuuu leeyahay cajiib haddana wararkii ugu dambeeya waaa laga qor waay sheegeen adiga kubadda cagta e barta n twitterk a kuleedahay ayay ku shaacisay in adiga a ninkan heshiiskiisa ukordhisay lakiin ma aysan sheegin muddada heshiiska iyo sida uu noqon doono cafwan marka heshiiska waxaa leeyahay the times <laughs> ee laga leeyahy wadanka ingiriiska ayaa waxay wax ka qortay ninkan heshiiskiisa iyo sida ay noqon doonto isla markaana sida la tilmaamayo the times waxay sheegaysaa in muddo shan sanaa heshiiska uu kordhiyay isla markaana labo kun iyo labaatanka uu isagu joogi laba kun labaatan iyo afarka afan cafwan labada kun iyo labaatan iy afarta ayuu joogi doonaa kooxda kubad cagta eeebarcelon afan lverpool daban wa xidig qiimale wa xidig da'yar xidig wax badan samayn kara wa xidig la dhihi karo waxay tahay mid kamida mstlka mstaqbalada kooxda kubad cagta ee barcelona runtii bar waa faaide ayay utahay marka la eego xidigan cafan lverpool hadda ayaanu kasheekeynee

sidoo kale waxaa jira warar kale u sheegaya ninkan atlatic mdrيd ayuu udhexeeya koxda kubada cagta barsono waa lashee celse waaa la sheegaya ina bishan go-aansata ninka inay iibiso islamarkaana ay siiso koxda kubada cagta atletic madrيd halkaas u kubiro ama koxda kubada cata barshon inunoqdo oo reer katalan u noqdo warar kale waxaa laga qoray waxaa ka mid a caawa falencia ayaa machester united nna wuxuu dalbanaya inuu ka tago wararkii ugu danbeyna waxay sheegayaan ninkan inuu go-aansaday inuu ka tago koxda kubadda cagta lakiin naadiga waxay diidan tahay in uu isagu u baxo wararkii kooxda kubadda cagta ee jelsea ilaa haatanna wa kale m kama soo cosboonaanin waxay raadinaysaa iyadoona xidiga arber zine la yirahdo oo isaga u ciyaara kooxdawkooxdaxidigga caankaaee wadankaasi zenel ayay ka raadinaysaa isla markaana ay rabtaa inay ka hesho cosova ayuu kasoo jeeda xidigaasi wararkii ugu dambeyena waxaa la sheegaya war degdega oo sheegaya in uu isagu aran ramsy markaasi contract ama heshiis uu ugu saxiixay isla markaana uu ku biirayo koxda kubadda cagta warkaasi ayaa goor dhaweyd la qoraya isla markaana la sheegay inuu ku biirayo halkaasi higwaiin ayaa codeyn uu qaaday sky sport jenal ka la yirahdo ayaa wuxuu qaaday suurtagalnimada in ninkan inuu kusoo biiro higwain wararka dadka uu codeeyey waxaa la sheegayaa ninkan in ay ku guuleysan karo premier leagua boqolkiiba konton iyo saddex ayaa sheegtay inuu ku guuleysan karo si rasmiya ayaa la sheegayaa warkaasi arnads visne wararkii ugu dambeey waxay sheegayan ninkan inuu diidoy inuu ciyaaro wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan inuu suurtagaltah in kooxo kale uu ku biiro marka wararkii ugu dambeeyey iyaguna wax badan ayaa suuqa caawa laga hadalhayay insha allah waxaa jira warar badan oo kale oo kusaabsan oan la wadaagi doono haddii uu rabiraale ka noqdo brtolo warkeena iyo waxyaabo badan oo soo korra lakin caawa hadda waxaan uga hadlaynay waxyaabo badan oo suuqa ks ku saabsan iyo xidigihii laga rabay wanu ka sheekeyna marato iyo barcelona iyo wararkaasi iyo xidiga kooxda kubadda cagta ee liverpool oo isaguna heshiiska cusboneysiiyey isla markaana heshiiskugu daray gudahaan wararkaasi iyaa caawa naga cusbaa insha allah waxaa sidoo kale jira chelsea iyo real madrid inay ku dagaalamayaan xidiga caanka a ee christian ericson oou ciyaara jeradda as iyo caawa wax ka qortay maantana waanwararkaasi waa la hadalhayay lakiin in sha allah wararkii kale ku cusboonaada insha llah waxaad ku maqli doontaan dunida ciyaaraha tube mar walba waxaa idi laynahay qishka suqaha mogaanin oo daawo oo sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag halkani waa dunida ciyaaraha tube insha allah meel kale haddaad ka daawaneysid oo dad waxaa jira inta muuqaalada qaata fadlan xuquuqda qofka ilaali oo xuquuqdiisa udaa aad baad umahadsantihin mar walba waxa idilanaha sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat allah wbarakaatu